su'aashu kuwaad waxa uu diiday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wasiiradnimo tixraac ayaa sidaad sheegtay heerka ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland inuu hor yaallo golaha xukuumadda ama golaha wasiirada ilaa hadda maadaama sidaad joogtayna uu yaallay xeerkaasi maxaa hortaagan in xeerkaa golaha hor keeno oo uu kasoo gudbo golaha xukuumadda horay waxaa nagu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qaranka iyo guud ahaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland howlaha qaranka u hayaan laba su-aalood kooban baan halka kasoo gudbinayaa su-aasha kuwaad waxa uu diinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiiradnimo tixraac ayaa sidaad sheegtay heerka ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland inuu hor yaallo golaha xukuumadda ama golaha wasiirada ilaa hadda maadaama sidaad joogtayna uu yaallay xeerkaasi maxaa hortaagan in xeerkaa golaha hor keeno oo uu kasoo gudbo golaha xukuumadda xeerarka la markaa ka horeeya halkaa inaad markaa faahfaahin dheeraada naga siiso ayay su-aashii ku salaysan tahay su-aasha labaad wasiirka iyo taliyaha baan weydiinaya waxay tahay ciidan qaran ahaan maxay nooga qorshaysan in ciidanka qaranku noqdo ciidan wax soo saar iyadoo kulli markastaa ay awoodayna dhaqaale xadidan tahay haddana qorshaha dhow iyo qorshaha fog weli daraasad iyo kutalagal iyo qorsho wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidankuba ay ka leeyihiin ma jirtaa dhinaca wax soo saarka warshadaha oo ciidanku uu kula soo bixi karo ugu yaraan ama dareeskiisa ama qalabada markaa asaasiga ah ama wixii kale wax soo saara oo ciidanku samayn karo si markaa uu dhaqaalada ula sameeyo iyadoo awoodina dhaqaalaha miisaaniyadeeda xadidan tahay laakiin qorshaha dhow iyo qorshaha fog iyo saaxiibada ay somaliland leedahay cid arrintaa qorshaha aad kala shaqayseen ama idinka diyaarsan ama diyaar ugu tihiin qorshaha dhow iyo qorshaha fog intuba ma jiraan marka waxaan uga jeedaa wax soo saar uu warshadeeyey oo ama warshadeeyey hore u jiray ciidanku isticmaali jiray ama warshada aynu qorsheynanaynu ciidamada qaranku ay kula soo baxaan waxyaabaha asaasiga ama baahiyahooda su-aashay dintaas ku saabsan tahay waana maasantiin xildhibaan aad baad umahadsan tahay waa laba su-aalood horeana ka jawaabaya taxeerka ku saabsan horena waan uga jawaabnay horta saddex ciidamada dastuuri aynoo jira ciidanka qaranka ciidanka asluubta iyo ciidanka bliis ciidan qarankuna waa ka ugu sid mudan oo waa ciidankii koowaad marka xeerkiisa la diyaarinayo dadoodu way badanay iduguna waa idinka nimanka sanad baa fadhida waxaa laga yaabaa qaarkood inay isku afkaran weydaan nin walba uu dhinac ka istaago dhinaca dhinacaa ka qurux badan qof walba yidhaahdo marka qodxiyada laga gurayo mooyaane uba hakinayeen dhibaato kale u leeyahay ma jirto insha allahna waxaan rajeynaa inuu sidoo qurux badan inuugu soo baxo waa xeer aan qabo marka su-aalaha intooda badan sada xildhibaanka halkaa fadhiya markuu lahaa sidee istraatiijikali xeerka iyo siyaasaddu hadday noo fulaan waxa wey waa kuwa noo keena inay horumar badan ciidan kusii sameeyaan waad mahadsanti bismillahi raxmaan raxiim arrinta wax soo saarka dadda meesha quraanka hadda noo furan waxa weeyaan shubcato way taalay inkasto sidaan doonana anagu wiirkanin amba arrimaha dabeecadda ha ahaato laakiin waa ku dadaalnaa in wax in horta jawan laga shaqeeyo wax la soo saaro arrimaha kale warshadaha iyo waxaa la mid ah cabdikariin wuxuu ka mid ahaa injineerinta yani toobka wadanka waanay farabaday injineerintu waxaan sameeyey waxaan idhaha haddaad halka u joogta intaad soo barateenna way idiga baabiin waxaan ku sii daayay suuqa waxay sameeyaan inka jaamacadaha waxbay ka dhigaan injineeradii iyo dhakhaatiirtii aan soo saaraybay jaamacadaha inta badan iyaga ka dhigaan waayo dejiin iyadoo wax soo saar in aan dad wax la baro ardayda in wax la baro wax soo saar si aanay aqoonta uga lima qaar baa masar soo sameeyey oo bucelinay soo dhammaystay qaar baa adhagoo dhakhaatiir leh oo injineerale oo waqti sabar waa ku tala jirtaa inaan dee waxaan raggaaba u tareengareenna
إنا واحد صار تميام وين لكن واحد حول برنا لأن حديد هي تقالي بأن حديد هي تقالي كان في نوائي غرطة نطلق واحد سمايل ها اللي ترين قريه ولا برو وطبعاً سنة شديد تنك قادنا يا ورطمون دي هنا توبرتا يبدو تنا تساويه هي عوض بها دونس مرخات توبرك وان سمايل لكن واحد نحيا هذا قالي بأن حيا إلهي بإلهي لكي هدان بقاله الله ما باورك وان حينا نو هودينا وين حينا وقوتينا وين حينا دي قالك بإلسيبسي وانا ما تبقى